بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان باخيارتا هودا نغالاس عطاي كسر لواد داوة ديال وربحين نكويغي نو وراركي ودن بيجد لباتا حوغن او مانتا كدا عضي قرون كديارة دها مغالا دا جيجي عاسما دا ديغان كسومالي دا حال قاسي او لغو ديلي قبر كميدا هايد حل إبانا دا بارلمان كي ديغان كسومالي دا سيدو كالانا كوجرتي قلوها دحي حزبيا برواق دل قاسي توبيا كارميا داوود يا الورر كودن بيجي دباتا ده هالقاسي كدا عضي أو ناوع بدن أوجرو يا بربر هنتي هذين تبايا ورر كودن بيجي أي نو إذا لو ذا جينا مدحوينا هديجان كيا كهاللي سدوا كله وسير كورفا فنتا يا كهاللي ماذا حبوليس كيا إسقول الله هاللي تيفي كدولة ديجان كصومالي ده قرال كلاجسو حكتي أما هذا الكاسو يري ماذا حبوليس كيا إسقول هذا الحين بدن اللي يي كد مركي وكت المامي دباتا ده عدنا كل إنسان دنا أي كدا وعمان شق aqo an si kastaba daawadayaal wararkii u dambeeyay arintaasii ku aadan ayaynu idin la wadaageyna iyo waliba dhibaato kale oo ka jirta garoonkaasi marka laga tago waxa maanta ka dhacay taariikhdu waxa ay ku beegantahay 25 Oktoobar sanadka 2022 ku soo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan haddii ugu horeeyba daawadayaal aynu ku bilowno sida aynu la wada soconno maanta galinkii dambe ama salaadii casar xilligeeda ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada jigjig ee Garad Wilwal waxaa la sheegay in nin ka tirsanaa ilaalada garoonka ama ciidamada lagu magacaabo federal police ee dalkaasi Ethiopia oo ilaalada markaasi kamid ahaa oo rasaas ku furay shacab Soomaaliyeed oo ka soo degay garoonka qaar kood ay ka soo degeen sidoo kale la sheegay in ay jireen shacab badan oo iyaguna dad markaasi garoonka si aaday dhawayn hayay iyo kuwa ka soo kaxayn hayay intaba wararka aynu helayna waxay sheegayaan in oo ninkani la hadlay gabadhan hadda xildhibaanada ah ee dhimatay iyo dad kale oo la socday ayaga oo markaasi sawirro ku galahay meel garoonka gudahiisa ah kadibna inkasta oo aan cadeyn cadeymo fiican oo ku filanaynaan helin waxyaabaha ay ku wada hadleen laakiin wax khilaaf ma uusan muuqanin sida ay noo sheegeen dadkii ka agdhowaa ama hadallo ay askariga ay isku tuurtuureen gabdhaha isla markiiba inuu rasaas ku furay ayaa la sheegay halkaasina waxa ku dhimatay Allah u naxariiste xil dhibaanad kamid ah baarlamaanka deegaanka Soomaalida Jawariye Subciis iyada oo ay ku dhaawacmeen dad kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna gaaraya ilaa iyo 5 dhibaatadaas ayaa garoonka ka dhacday waxaana la sheegay ninkan in uu rasaas ku farraqay dhinac kasta oo garoonka oo ay dad joogeen waxaana la sheegay markaas in aan la oran karin waxa uu si gaar ah rasaasta ugu ridayay Soomaalida laakiin in uu dhinac walba u ridayay oo cidna uusan u aabayeelayn oo xataa dadkii kale ee garoonka kala shaqeynaya Itoobiyaanka laftoodu ay lafahooda la carareen ayaa wararka aynu helayno ay sheegayaan waxaana rasaastaasi uu ninku furay ka dhashay khasaaraha si xoogan ay isugu jira dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadintaba isagoo la sheegay ninkan in uu watay qasnada badan oo markii mid ka dhamaataba mid kale uu gashan hayay qoriga isla markaasina laamaha ammaanka meesha ka agdhowaa ama gurmadka ku soo gaaray ee ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu booliska aan maleeshiyaadka iyo waliba arba fatanaaga iyo ciidamadii kale ee federal booliska meesha joogay waqti dheer in ay ninka la dagaalamayeen amaba ay isku dayayeen sidii ay u qaban lahaayeen ugu dambeyn waxa la xaqiijiyay in gacanta lagu dhigay isaga oo nool haddana waxa ay dawladdu sheegtay in sharciga la horkeeni doono aan si kastaba daawadayaal dhacdadani waxay ahayd dhacdo aad u xun gabadha Jawariye oo ahayd gabar da'yar oo xil dhibaanad ah isla markaasina hadda la kuftabiyay oo sidaasi ku dhimatay Allah u naxariiste iyadana ay jiraan dad kale oo ilaa 5 gaaraya oo dhaawacmay oo laga yaabo in dhaawacoodu in uu kala duwan yahay marka taasi laga yimaado garoonka dhibaatooyin kala duwan ayaa dadka Soomaalida ay ku qabaan isba waxa laga yaabaa qaarkeen in ay arkeen muuqaal hadda toddobaadkan gudihiisa oo baraha bulshada wareegayay oo garoonka laga duubay kaasi oo muujinayay waxa garoonka jooga oo dalka Itoobiya sida aynu la soconnaba sharciga waxa la yiraahdaa garoomada caalamiga ah ama garoomada waaweyn iyo xuduudaha iyo waxyaabaha khayraadka ah ee Itoobiya ka dhaxeeyaan la leeyahay waxyaabahaasi dawladda federaalka ayaa gacanta ku hayn sidaasi ayuu sharcigeedu qoraya sida ay noo sheegeen dadka la socda ee ka warhaya marka garoonka sidaasi aniga ma hubo laakiin dad ayaa ii sheegay aan weydiiyo igu yiraahday sharciyan Itoobiya garoonka waxaa gacanta ku haynaya federaalka laakiin deegaanada kale dalka Itoobiya waxa uu qofkani ii sheegay in ay iyadoo ciidamada federaalka ay joogaan ciidamada deegaankuna ay joogaan
laakiin Soomaalidu waa ka duwan tahay oo dhibka gaarka ku ah waxa uu yahay Soomaalidu Itoobiyaanka ma aftaqaano inta badan 180 la isma afyaqaano oo sida aan dadka kale ee wada nool adduunka oo kala ma ah dadka ku nool deegaanka Soomaalida luqada Itoobiyaanka ma yaqaanaan marka ismaba fahmayaan marka horeba dadkan garoonka jooga waxay u joogaan inay u shaqeeyaan dadka garoonka adeegsanaya marka dadkii Soomaalida ahaa ee garoonkii 180 adeegsanayay iyo dadkii meesha ka shaqeynaya isma afgaran hayaan taasi waa dhibaato aan waxaan la sheegay aan intaana ka tagin muqaalkan hadda baraha bulshada wareegayay waxa la arkay dhibaato ay askartan lagu sheegayo federal police ay Soomaalida ku sameeyaan iyada oo hooyo Soomaaliyeed loo diiday oo rabtay in ay alaab sii dhiibto in ay garoonka soo gasho oo banaanka hore lagu celinayo halka hooyo kale oo ayadu markaasi ahmaar ah ay alaabteedii la soo gashay ay meeshii ay rabtay gaarsiisay oo waliba hawsha waxaaba la wada qaar ka mid ah shaqaalihii garoonka marba waxbay u dooreysa magaaladii iyo suuqii ay ka soo qaadeysa oo ay ku soo dareysa halka hooyadii Soomaaliyeed seere fog ama meel shishe oo banaanka ah lagu celiyay loona sheegayo in aysan gali karin garoonka alaabna aysan sii dhiibi karin oo halkaasii lagu celinayo marka muuqaalka laga arkayo halka hooyooyinka ama dadkan kale Itoobiyaanka ahna ayaga waxooda aan la qabanayo oo la soo dhaweynayo xataa waxay xafadii ku soo ilaaween la oranayaana ku sii haynaya orod wax kale ku soo darso marka dhibaatadaasi waa ay jirtaa kulli hadii hadda dhibkari uu dhacay aan waxaan rajaynaynaa in maamulka deegaanka bal ay hoos u fiirin doonaan oo ugu yaraan ciidamada liyu booliska qaar ka mid ah garoonka amnigiisa ay qayb ka noqdaan maadaama oo dadkani ay yihiin dad ajnabi ah garoonka jooga oo aysan Soomaali ahayn in dadkan aysan is fahmaynin at least dad ay dadkan is fahmayaan waa in meesha la geeyo sida aan markaasi ay dad badan qabaan amaba habboon oo marka dadka loogu shaqeyn karo intaas sida aad ku dhaafurno daawadayaal madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa isaguna si adag oo qeyrale arintaasi uga hadlay waxa uuna yiri oo qoraal uu soo saaray ku yiri sidatan waxaan shacabka deegaanka la qaybsanayaa xanuunka iyo tacsiyaha dilka foosha xun ee ay nafteeda ku weyday Allaha u naxariistee xil dhibaan jawariye subcis oo ka tirsanayd golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida isla markaasina ahayd xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga barwaaqe ee dalkaasi Itoobiya waxa kale oo aan iyana dareemaynaa xanuunka dadka kale ee ku dhaawacmay rasaastii oo furay askari ka tirsanaa ilaalada airportka jigjiga xil dhibaano jawariye ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo dhammaanteena samir iyo iimaan allaha inaga siiyo inta kale ee dhaawaca ahna ilaahay ha u boogadhayo madaxweynaha qoraalkiisa daawadayaal isaga oo sii wada waxa kale oo uu yiri waxa la aasaasay guddi heer deegaan ah oo qabanqaabin haya aaska marxuumada waxa kale oo si buuxda gacanta loogu hayaa in dadkii dhaawacmay ay helaan gargaar caafimaad oo heer walba ah ilaa iyo inta uu qofku u baahdo ciidamada ammaanka ee deegaanka ayaa gacanta ku haya gacan ku dhiglihii dilka geystay waxaana la marin doonaa ciqaabta oo mutaystay hay'adaha amniga ayaa wada baadhistan ku aadan ama ku saabsan sida iyo sababta ay wax u dhaceen taasi oo shacabka lala wadaagi doono marka ay baadhistu soo dhamaato waxa kale oo muhiim ah in laga arrinsado sidii looga hortagi lahaa in falalka noocan oo kale ah dib ay u dhacaan inkasta oo wax kasta aan la baajin karin waxaa sidaasi daawadayaal qoray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar oo arrintan sidaasi qeyrada leh uga hadlay dhinaca kale isagana TV-ga dawladda in hadda laga saaray ayaan filayaa ayaa waxa uu soo geliyay qoraal ay ku sheegayaan in ay la hadleen madaxa ugu sarreeya komishineerka booliska deegaanka Soomaalida Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta deegaanka Soomaalida ee SRTV ayaa ka waramay bay dhahayn shaqaaqo maanta galabtii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Garad Wilwaal ee magaalada Jigjiga arrintan ayaa hadalhayn badan ay ka dhalatay waayo in lagu tilmaamo shaqaaqo ma aha meel ay dad ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen sidoo kalena burbur badan oo hanteedu ka dhashay marka la istaqdaxro ama xoogaa ay dad isku dhacaan ayaa shaqaaqo lagu tilmaami karaa laakiin meel iska badaa dad ee qof xataa xasaanad leh oo mas'uul ah oo ku dhintay in tiro kale badan ay dhaawacyeen oo dhibaateynta la eeg ay ka dhacday af Soomaaliga aynu naqaano shaqaaqo ma lagu tilmaami karo meel uu meediyalo waxaana hadalkaasi laga soo xiganayaa sida TV-gu sheegayo taliska ugu sarreeya booliska deegaanka Soomaalida Maxamed Xasan arrintaas waa inuu cambaaray inaas kastaba waxaan leenahay Allah u naxariisto gabadhaasi.
ha u boogadhay waxa kale oo isaguna arintani ka hadlay wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida oo hadalkiisa uu ahaa sida tan wayna ilaahay raajicoon inna lillahi wa inna ilaahay raajicoon maanta waa taariikhdu ahayd 15ka bisha labaad 2015 saacadu markay ahayd 3dii galabnimo ama 9kii saac ee galabnimo waxa garoonka diyaaradaha ee Grand Wilwal ka dhacay dhacdo naxdin leh oo sababtay dhimashada dhaawacba askari ka tirsanaa booliska federaalka isla mark ahaantaana ahaa ilaalada garoonka ayaa wuxuu toogtay dadweynihii safarka ahaa ee garoonka ku sugnaa waxaana halkaas ku geeriyootay allaha u naxariistay xildhibaan juweeriya maxamed ibraahim oo ahayd xildhibaan heer deegaan ah ahna xubin gola dhexe oo xisbiga barwaaqo sidoo kale waxaa meesha ku dhaawacmay 4 xubnood oo uu ka mid ahaa xildhibaan cabdirashiid maxamed cumar oo ahaa maareeyaha shirkadda howlaha dhismaha ee dowlad deegaanka soomaalida iyo xubin ka mid a ilaalada garoonka 2 xubnood oo shacabkii meeshaas joogay ee safrayay ahaa haddaba waxaa si degdeg ah ku gaaray goobta dhacdadaasi ka dhacday hay-adaha amniga waxaana gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii fuliyay falkaas wuxuuna ku jiraa gacanta booliska deegaanka soomaalida sidaa daraaddeed waxaa socoto baaris lagu ogaanayo sababta ka dambeysay falkaas guracani halkaas ka dhacay ka xukuumad ahaan markaynu kasoo tagno baaritaanka maxaa dadaaloo kale oo aad geysateen runtii dhacdooyinka noocana kolkay dhacaan oo aan ahayn meel la filayay meel abnigeedu uu sugan yahay garoonkii diyaaradaha oo hay-ado kala duwan oo abni oo heer federaal ay joogaan waxayna falalka ay geystaan dad huwan sharciga iyo shaarka dowladda waxay u baahan tahay in baarid lagu ogaado falkaasi wuxuu ku dhacay marka annagu dowlad ahaan iyo hay-adihii amnigaba waxaan ku jirnaa baaristii iyadoo lagu soo maaragtay qabtay gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas geystay haddana waxaan ku jirnaa baaristii iyo sidoo kale aaskii waxa guddi loo qabtay aaska marxuum madi geeriyooday allahu naxariiste sidoo kale hay-adaha amniguna waxay ku howlan yihiin sidii maaragtay baaris dheeriya loogu samayn lahaa xubinkii geystay toogashadaas.